waxaan ku faraxsanahay inaan dalkayga iyo diintayda marna aan dalka difaaco marna aan tabcado beerahayga iyo dhulkayga hooyo waxaan lahay dadka ah deegaankan dalkooda iyo dadkoodaba difaacda iyo diintooda ayaanu nahay waxaan rabnaa ilaahay baa mahad iska leh waxa la rabana allah laga helaa beera tabcatoyna waa nahay halkan hadda beerta ku taalla aniga ayaa iska leh ilaahay baa mahad iska leh waa anigoo la yiraa shuuri maxamed aadan mahadda ilaahay baa iska leh waxa geeskayga taagana mahad cabdulla cawaale ilaahay baa mahadda iska leh oo maanta la nooleeyey oo halkan iskugu keenay asagay mahaddaas u sugnaatay asagaa wax walba awooda asagaan cidna baryin cidna aan tuugin waxna aan waayin deegaankan aan ku noolnahay waa beer gadiid wax badan oo marxaladooyina ayay soo martay maantana daruur da'aysa ayaa ilaahay na siiyey abaarta ilaahay waa naga reebay ilaahay baa mahad iska leh waxaan rabnaa oo aan u taagannahay dalkeenna iyo diinteenna iyo nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacno ilaahay baa mahad iska leh cid kastoo noogu timaadane waxaa la yidhi xaaqin iyo dhul waxaa weyn xaaqinkaasoo hara waxaan nahay dhul meel kastoon joogno ilaahay baa mahad iska leh isagayna mahad u sugnaatay dalkeenna iyo diinteenna waa difaacaynaa intay naftu nagu jirto beera tabactoyna waa nahay ilaahayna dalagga hadda maanta ku yaalla hadda beertan anaa iska leh ilaahay baa mahad iska leh allah isiiyey allah igu minaystay inaan risaq ka helana waa aan rabaa haddii ilaahay yidhaah bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo